lix musharax ayaa u tartantay kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka Soomaaliya oo Hirshabeelle laga soo doortay oo horay u baneeyay Cabdullaahi Xasan Bololshey oo loo magacaabay taliyihii nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa musharaxiinta maanta u tartamayay kursiga golaha shacabka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble. Wareega koowaad ee doorashada ayaa waxaa ku haray afar musharax, iyadoona wareega labaad ay isku soo hareen Cabdullaahi Xasan Bololshey iyo Nuur Iido Bayle oo ugu dambeyn asiga doorashada ku guuleystay. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Xaliime Yareey ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. doorashadaasi oo ka dhacaysay maamulka Hirshabeelle oo ah deegaan doorashadii kursigaas oo kursigaas leeyahay ay ku tartamayeen ay gaar u ahaayeen meesha Cali Madaxweyne aan soo dhamaystirna wareegga labaad waxaa ku tartamay musharax mudane Cabdullaahi Maxamed Cali Xasan Bololshey iyo musharax Nuur Iido Bayle waxayna ku dhamaatay natiijadii. Mudane Cabdullaahi Maxamed Cali oo 24 cod helay, mudane Nuur Iido Bayle oo 27 cod helay, cod halaabay ma jiro. Markaa horta rikoorku markaasi u qadaysay, waxaan rajaynayaa guushaas iyo doorashadaas maanta dhacday inaan afka mudannahay. Labadii tartantay ee u dambeysay ee mudane Cabdullaahi Maxamed Cali Xasan Bololshey iyo mudane Nuur Iido Bayle waxaa ku guuleystay kursigii meesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Nuur Iido Bayle oo ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa madashani ka hadlay. ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa oo u kuraaginayaa xildhibaanka guuleystay wasiir Nuur Iido Bayle oo runtii dagaalkii muxuu isku jirka baare ku soo baxay. Waan ku barakeynaynaa, waan ku salaamaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa. Aniga si gaara sharafeeda iigu tahay waa xildhibaankii koowaad oo doorashadiisa maamulkeedu oo muraafa ka noqdo ama kuu joogo. Waxaan kaa kala qaadaynaa inaan kula shaqeyno sababtoo ah اقرا عبد الله راجي اقرا لدن تفيق عالم قال صومالي كابل عاصمة دولة قبلات كهرشبيلة مقالة جوهر